بسم الله الرحمن الرحيم وعنو ونأسنا قيارتنا جوكتان يساي ميلكا سوى الجوكتان كسو دوادا عالمك فلانقين تعالمكا وحل يدانو كلاهاتكا داواتان عدشو دا وافر بشه نوفمبر سندكا لاباكون لاباتاني افر قيبتان وحن و وداك دونا إسرائيل مانتا موحي دونا يسيني قاريجي علي لرجاني لتليها آية الله علي قميني محاكا داعي قدها دالكا سوريا محي إسرائيليين تا انتا انت بدانا يوبا تلمامي سفرت ايران اي كل ده مقالة دمشق مركلا والو دوادي فرينتا او علي لرجاني او بشار الاسد معنى انت بري او حو دونا مقالة دا بيرود وحان كلا ساراها دقيمي قساراه ما كدعي مقالة دا دمشق وعاصمة دا سوريا وحاكلو ان ايقي دونا مقالة دا او بيه دا لما قران ايو وحياباها صوبتو اه بربركان محس بقى أيام مركلا قاري برتماها مقالة دا waxaa kaloo an eegi doonaa furmaha dagaalka waxyaabaha kasoo kordhay iyo dood adag oo dhex martay wariye si weyn u taageersan israliyiinta iyo nin aad u taageersan falastiniinta erayaa kulul ee warysiga iyo doodan dhexmartay labada dhinac ayaa kula wadaagi doona waxaana arintan ay ka dhigan tahay waawarrudabsoo dhaa saibayaamee asjooganmuqaaaagsaibad daaadugsiga casriga edaarijramic wuxuu kugu bishaaraynayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab onlinea ku baran karto qur-aanka kriimka hingaada iyo culumta shareecada kama marna luqadda carabiga iyo tarbiyada owlaada kala xidhiir telefoonka shaashada kaaga muuqdo mar kale isku soo noqod wanaagsan a khiyaarteena daawanaysay muuqaalkan ayaa noqday mid si weyn u qabsaday baraha bulshada ee israa'iiliyiinta iyada oo la isweydiiyay maxaa sababay burburkani xooggan ee ka muuqanayo eemagaalada talaaviif weliba si gaar ahaaneed xaafad cusub oo si weyn uga dhismeysa edhinaca waqooyi oo magaalada talaafiib ah uuro badan ayaa cirka isku shareertay ilaa iminkana lama garanayo sababta ka dambeysa uuradani iyo ugu yaraan waxyeelada ka dhalatay ee qiac tirada badane ka baxaya magaalada talaaviib لابد ما لنا إلى <سؤال> صورة في حسب جاية أم وقناي إن الدقيمة بدن يكفلون يان ويجاري كريان مجلة تلافيب وعاصمة دع وحما أنت أي إنك بضن كبدن صد ويرر ولا إن دور برت المامد أي كويررين إسرائيل نبيش إلى صورة في وحلا كل أنت قصاري وحوجنا يضوء بشان شن يطبعن كسي مريسنا إلا إمك أنا أصور جلن إن الجذع أقلان دجانا دلنا حتى لبنان كيالب <applause> إسرائيل هذا وحي كف كريسا إن لقشة قيو هشيس إلا جلان دنع أي حسب الله هشيس كاسو وقدم بين كيني كريا إن دجال كلا سو جب الجبيو سدوا كلا واحد جرا قرشو دنع حماس ميز كلا صو صار أي أوقة آه إن مسؤولين تضل الله أقول على السن بتجليا إن سجب حان مجال هذا خزة ودول كفلسطينيين تاء لكن تاسي بدل كده يجا يسوي رجيان محابيستا وعن رين تاسي قبر هذا يفلان قياش ملتريج كتل ما من إن أنا يسوعنين أو واحد على قرشان indhowr marba ay ka horyimaadeen lixya sinwar iyo mas-uuliyiin sarsare oo xamaas ka tirsan hadaba aan usoo laabana maanta maxaa ka dhacay magaalada dimashk magaalada dimashk oo caasimada dalka suuriya maanta duqeyn xoogan ayaa ka dhacday diyaaradaha dagaalka israaeil ayaa u muuqanaya inay gaareen deegaan aada ugu dhow safaarada ay dowlada iiraan e ku leedahay magaalada dimashik in safaaradda dimashk iyo agaarkeeda la duqeeyo waxaa ka dhashay caradii a iiraaniyiinta ay qaadeen kadib weerarkii bishii abriil

isaga oo sida la sheegay fariin uo ayat ullahi kasida gaarsiiyey madaxweynaha dowladda syria bashaar al asad syriya sidaan marar badan hore uga soo hadalnay dagaalka halkaasi ka dhaca wuu ka duwanaan doonaa kan bariga dhexe maxaa yeele awoodo kala duwan oo dhinacyo kala duwan taageersan ayaa isku haya dhinaca iyo suuriya turkiga iran ruushka maraykanka iyo israael oo dooneyso saameynteeda syriya inay banaanka ay timaado waqti xaadirkan waxaana suuriya ay noqotay meel cid walbaa ay duqeymay ka fuliso iyadoo danteeda gaar ahaaneed eeganaysa markaaan eegno duqeyntii maanta israiil waxay ku sheegtay inay bartilmaameysanayeen xubno xisbulla ka tirsan xisbullah waay ku xoogan yihiin marka la joogo gudaha dalkaasi syriya iiraaniyiinta ayeyna taageera ka helaan sidoo kale waxaa halkaasi jooga maleeshiyaad dowladda iiran ay taageerto oo aanan xisbulla xitaa ahayn bashaar alasad wuxuusaaiiba uleeyahay iiran iyo ruushka oo xukunka halkaasi ku haya in badan laakiin mudooyinkii ugu danbeey wuxuuumuuqanaya inuu saaiib la noqonay dhinacaiyo isral iyo reer galbeedka duqeynta maanta marka waaalaleeyahay waxay ka dhigantahay fariin ah waan bartilmaamesan karna meel kasta oo aan doonayno cali larajani oo ah la taliyo sare oo katirsan ilaalada kacaanka ee dowlada iiran sidoo kalena ayatullahi cali komeni u qaabilsan arimo badan ayaa lagu waramaya fariin muhiima maanta inuu gaarsiiyo bashaar alasad farriintaasi ilaa iminka macluumaad lagama hayo arintan waxaa kaloo ay kusoo beegmaysaa iyada oo kulamo saacdo qaatay cali larajaani iyo bashar alasad maanta ay yeesheen israaiilna ay duqeysay deegaano kala duwan oo gudaha dalka suuriya ah sida wararku ay sheegayaan cali larajaani maalinta beri ayuu tegi doonaa magaalada bayrud oo caasimada dalka lubnaan a waxaana uu mas-uuliyiinta lubnaan gaarsiin doonaa fariinta uu ayatullahi cali komeni kasido taasoo ugu yaraan u qaab eg midda maanta uu gaarsiiya bashar alasad marka waxaa lasweydiinaya israliyiinta miyay markale ku dhawaadeen inay qaarijiyaan mas-uul sare oo ka tirsan dowlada iiran hadii ay qaarijin lahaayeen naxaalku sidan waa uu ka duwanaan lahaa isral waxay ku fekeraysaa inay gebi ahaanba ay jarto wadooyin ay u aragto in hubka loo marsiiyo hisbullah wadooyinkaasoo ku yaala gudaha dalka suuriya dhinaca kale waxaa la isweydiinayaa maxaa ka jira wararka sheegaya in dowladda iiraan ay xesbullah iyo xuutiyiinta ay gacantay u gelisay hub kiimika ah oo aada uhalis badan wargeyska midigta fog ee dalka jermalk kasoo baxa ee plindin lagu magacaabo ayaa daabacay macluumaadkan waxaana uu ku waramay in iiraan ay ku wareejisay xisbulla iyo sidoo kale xuutiyiinta dalka yemen hubka halista badan ee kiimikada ah hubkaas oo sida la sheegay marka lagu xiro madaxyada gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahaynba ay geysan karayaan khasaaro nafeed iyo mid deegaan oo aada u xoogan weerarada loo adeegsada kiimikada waxaa loo arkaa xaalad khatar ku dhalin karaysa dowladda iiraan haddii loo arko kooxahan inay adeegsanayaan sidoo kalena waxaa suuragal ah inay kooxahan ay la kulmi karayaan duulaan caalami ah hadii ugu yaraan lagu eedeeyo ama lagu helo tallaabada ah inay hubkaani kiimikada ah ay isticmaaleen sabab la xihiirta haddii xoutiyiinta ama xisbulla ay ku weeraraan israaiil gantaaladan iyo diyaaradaha lagu xira madaxyo kiimika ah waxay israaiil la kulmi doontaa khasaare dhimasho ah oo aysan horay u arkin maadaama kiimikada xitaa ay dhulka u bedelayso gebi ahaanba meel lama deegaan ah ma jir wax falcelina ama wax war oo kasoo baxay dhinaca dowladda iiran xoutiyiinta iyo sidoo kale xesbullah oo ku aadan sheekada wargeyskan uu daabacaya maanta sarkaal saro oo ka tirsan xoutiyiinta dalka yemen ayaa maanta sheegay inay diyaarinayaan hab dagaal oo cusub oo ka duwan habkii ay horay ula dagaalami jireen israa'iiliyiinta si ay uga hortagaan qorshaha israa'eil waxaana uu ku hanjabay in weeraradan ay qorsheeyeen ay dhalin doonaan ama ay ka dhalin doonaan gudaha israiil khasaare aadauu xoogan dhinaca kale major generaal xuseen salemi oo ah taliyaha ciidamada ammaanka ama cilaalada kacaanka ee dowladda iiraan ayaa waxa uu sheegay in cadowgooda uu la kulmi doono jawaabtii ugu xooganeyd khasaare xooganna ay kasoo gaari doonaan furumaha dagaalka sida uu sheegay kadib markii maanta uu la hadlay warbaahinta وحانا ُويري يري قوميستوه وحي لقو مدونان جواب آدو آدك وحوشي شاقي ماان إسرائيلين قوميستا إسرائيل اني بربورين ايان لسميال حافظو مقالوين ايو سيدو كلا او مسلمين وحو يري بق كن او روحو شعب او فلسطينيين ايا دين تا او كلا أو عمين لكن ارهن تاسي قوميستوه او كشال لاين xisbullah kama bixi doonto dagaalka buu yidhi ooway sii hogaamin doontaa saraakiishooda iyo dhallinyaradooda shahiideyna waxaa u aargudi doona xubnaha kale ee hadda dagaalamaya kuna sugan furumaha dagaalka sidaas waxaa yidhi major generaal xusein salmi arimahaas oo idil waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi dondiaawarbixintan waxaan uga faalcelinaynaa dood ama waraysi aada u adag oo dhex martay paris morgan oo ah weriye u dhashay ingiriiska adna uga ololeeya arrimaha israel iyo nin aada u taageersan arimaha falastiiniyiinta lakiin mwaden american asal ahaan azerbaijan kasoo jeedo oo dan belzarian lagu magacaabo doodda aada bay u dheereed laakiin waxaan rabaa inaan soo koobo nuxurka dooda iyo sida ugu yaraan aragtida reer galbeedka iyo dadka shacabka ay suo bedeleyso kuna aadan shacabka falastiniyiinta هدي عن كهر مرنو نيكا بلزاري عن لقومة جعابو لا بكون شنو يتوان كي واحد وكل واقعي إنه أطرت من دونه جعده ما دحتني ما ده يدل كمريكا لكن لا بكون لحي يتوان كي واحد شيء كذي سيكسر قبل الجبودي كذي مركي أتاجري حسب جو هجامية ما دحوينه ترام لا بكون سديد يتوان كي واحد وصفري دل كأرمينيا واحد دونه يسقي يابه يوئي ويل سبب إن على شدة أرمينيا أي سوهلان مركز دم بحال أرك إسقاط مل أيضا كأي جوان كتاب أو دين عايو قبل كلويا قانو كرباق <applause> وهل كأي <applause> أرمينيا كأي أذربيجان كأي أدي كا ما دام تلا بذا سيقادن غير أذربيجان ويكعرودين وقدم بين محكمة كتاب لا أي أساس هرت لجوس حريو ما دام أمريكا أنت اللي جد واهي مركان أصول أن أو يعني تصارع تكبي هنا يصير ده دبعت هذا اللوج يصير كشعب كيف فلسطينيين تا أقدر ينسيه إن جودها رهرك البيت كاب. باريس مورغان وريه إنجليز كل شيء يا وحي ويرى مرك الله جهر ليه إسرائيل أنت بدن واحد واحد هذا الشيء سؤال شن وحي ويدينه يعني كبلزار يانا. سأل لح لح اللي هنا أياد وجه هذا الشيء حتى مرك اللي دليل يحيى سنوار ما ذي حماس أو عيد ما ذي إسرائيل يدلين واحد قصة فيسين وها هل مركا مرك نكاسي يحبنا كلامي الله قلت المهم كريه هل يجسيه كواسو كدم بيي

او حكون يشم بقول روح يا مرقرا حسوقي شاتيل يا زبر لو غمق <applause> مالين اي لودلو الشعب الفلسطينيين وحوليا كورتو تضبا اكتوبر سيد سوك لو كمان روح يا لدي لو لقاتي كوكا بويري هادي ان او اي عرودان جيستان وحي جيستان مقاومه فلسطينيين

waa lagu qasbay waana la gaarsiiyey inay heerkan ay gaaraan buu yiri qeybaha ugu dambeeya haddii aan eegno waxaa lagu waramaya xisbullah deegaano cusub oo waqooyiga israael ku yaala inay gantaale ay ku garaaceen wargeyskathe axiosna wuxuu leeyahay washington waxay sii dhamaystireysa o ka shaqeyneysaa qorshaha dagaalka lubnaan lagu soo gabagabeynayo aragtidaada qeybta hoose ku reeb lsar muuqaalkale wadag saaxiibadaada wada mahadsan tahay nabad gelyo